haweeyey maanta wasiirku bil ka hor waxa uu halkan dhagax dhigay wadadii 2 kilometir ahayd ee rooga ahayd haddaanu maamulkii degmada oo jaalanahay aad iyo aad bay farxad noogu tahay waxa kaloon iyagana halkan aad iyo aad hambalyo uga gudbinaya guddida horumarinta iyo guddida ganacsatada oo iyaguna kaalin lixaad ka qaatay wadadaasi sida uu suurta gali lahayd waxa kaloon aad iyo aad isagana ugu mahadcelinaya wasiirka hawlaha guud oo kaalin lixaad la ugu jira shacabiga degan degmada oo jaale waxa kaloon isagana u mahadcelinaya wasiirka wasaaradda warshadaha Shacib Maxamed Muuse waxa kaloon isagana halkan uga mahadcelinaya barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi oo habeen iyo maalin siday u suurta geli lahayd 2 kilometir ka shaqeynayay waxa kale oo isaguna barbarkayaga taagnaa mar kastaba maayirka caasimadda Maxamed Amiin waxaan isagana halkan tacsi tiraayale uga dirayaa maanta guddoomiyihii degmada Wajaale injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine oo hooyadii ay ku geeriyootay dalka Ingiriiska oo halkaasi si degdeg inuu isaguna goobta joogo waxaynu leenahay ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii naxariistii jannana ilaahay ha ka waraabiyo waxaan ku soo dhaweyn doonaa odayaasha degmada guddoomiyaha guddida horumarinta sheekh Yuusuf Cali siduu kelmadiisa u yiraahdo ku soo dhow ilaahay baa mahadle waxaynu ka warqabnaa shalay iyo maanta wajaal sidee ahayd markii hore iyo maanta sidee tahay waxaynu ka warqabnaa shalay markuu madaxweynaha tala dalka haya xukuumadda uu garwadeen ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo markuu talada dalka ku guuleystay wajaal sidee ahayd waynu ka wada dhabagsanay wado may lahayn daktar may lahayn biyana may lahayn marka waa shalay iyo maanta weeye saasaan u wada garananaa wasiir waxa weeyaan waa wado nuuciigu ku cusub yahay degmada Wajaale marmarkii Soomaaliland baa la dhigay sidaa xogayuu ka warbixinayay iminka halkani meel cidhiidhiya ahayd farxad cidhiidhiya labadaas sakadood ganacsatada meheradaha ku leh ayaa iska bixiyay contribution waxa weeye dhararkeygu waa 60 mitir weyn dalceeguna waxa weeye waa 20 mitir marka waxa weeye waxaan ugu sheegnaa fariintaan u sheegnay sakadaha kale waxa weeye inay ku daydaan iyaguna wuxuu ahaayeen sakadaasi inay ku daydaan oo waxa weeye meel ciidaba la waayay maandho insha Allahu ta'ala Wajaale waxaan ku soo dhaweyn doonaa afka ganacsatada ku hadli doona oo contribution-ka u badan bixiyay Axmed baan ku soo dhaweyn ugu horreyn waxaan jeclahay inaan halkan aynu tacsu uga dirno walaalkeen injineer Aadan Shiile oo hooyadii ku gooriyeetay dalka Ingiriiska inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo marxuumaddan uu naxariisto runtii adduunyadu waa noocaas uro dhammaantana halkan wanqalkii waxqabadka guddoomiyaha inuu joognaa isagiina hooyadii buu wiilka dhigaya runtii waa noocaas uro adduunyadu Ilaahay ha u naxariisto aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu wadadan qiimaha la xadhiga ka jaro waxa weeye wadadani runtii waxa ahayd nabar inagu yaala gobol ahaan nabar inagu yaala dal ahaan Wajaale waa xad waa meel aynu dal kale runtii wadaagno oo lagana sii baxo lagana soo galo 2 kilometir runtii nabar baynu u ahayd laakiin Ilaahay waxaan uga mahadcelinaynaa inaynu maanta u joogno inagoo dhameystiranay aad baan ugu mahadcelinayaa runtii maamulka Wajaale ee ku dhiiraday inay 2 kilometir runtii dhameystiraan guddida iyo ganacsatada wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii isaguna door weyn ka qaatay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaantood waxay ka mid tahay guulaha xukuumadda kulmiye ay gaadhay runtii wax ku oolka ay la taaban karo wadadan runtii Wajaale iyo kala bayd u dhaxaysa waxay nagu haysa culays aad iyo aad u weyn maantana way naga arkana Wajaale waa xarun ganacsi oo Soomaaliland oo dhan ku xiran tahay daruuri baa ahayd in la sameeyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii Ilaahay ha ka abaal mariyo waxa jeclahay fursadan iyadoo waqtigu kooban yahay inaan uga faa'iideysto inaan halkan baaq uga dirno wasaaradda xanaanada xoolaha runtii waxaan ka warqabnaa dalka abaar baahsan baa ka dhacday khaasatan gobolada bariga abaarta Ilaahay naga soo furto oo Ilaahay dadka ha u soo gargaaro gacantiisu maynu runtii kaga bixi karnaa waxa jira dadkii iyo duunyadiiba runtii way soo barakaceen gobolkan gebiley dad badan baa yimiday oo aad ku soo runtii wadooyinkaba aan filayna ku soo marteen
dadkaasi gobolka runtii aad baan uga mahadcelinayaa dadweynaha gobolka dhammaantood soo dhaweeyey oo waxa weeye dejiyey hiil iyo hoobba la garab taagan maamul ahaan wixii awooddayada ee hadday huur noqoto hadday biyo noqoto iyo hadday garabsiin kale tahay baan ku howlanahay laakiin waxaa jira xanuunno ayay runtii qabaan xooluhu la wadaa meelaha qaar afarta neef baa markuu wada dhimanaya runtii dadkii ay u yimaadeen inay maganta u ahaayeen iyo iyagiiba haddii xanuunka wax laga qaban waayo de way israacayaan marka wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa leeyahay waxa weeye hadday tahay barigii dadka abaartu ku dhacday bariga xoolahoogii iyo hadday noqoto gobolladan galbeedkay usoo hayaameenba inaad tiimam deg dega u dirtaan oo caafimaadka xoolaha wax ka qabta aad bay muhiim u tahay waayo haddii caafimaadkii xooluhu runtii u halis ku jiro dalagga iyo biyaha iyo waxa loo geynayaa waxba u tari maayaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan waxaan uga mahadcelinayaa cid kasta oo waddadan ka qayb qaadatay ilaahay ha ka abaalmariyo waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka horumarinta degmada wajaale guddida ganacsatada dadweynaha reer wajaale sharafta badan bahda saxaafadda haweenka dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu runtii maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaynu xaliga ka jarayno oo wasiirku xaliga inooga jarayo waddadii labada kilomitir ahayd ee bil ka hor aynu halkan dhagax dhignay tani waxayna tusaysaa dadku hadday isu geeyaan maalkooda maskaxdooda iyo muruqooda ula hoggaansamaan siyaasadda xukuumaddooda inay wax badan qabsan karaan runtii waxa weeyaan waddadani waxay ahayd meelaha ugu maaragtay il ku hayeenka ah ee waxa weeyaan dadka magaalada yimaada ama cid joogtaba ha ahaatee ay isha ku hayaan runtiina dhibaato ku ahayd gaadiidka yaryar gaadiidka waaweyn even iyo dadka laftoodaba waxaa layidhi dadka cidda ugu badan ee laamiga iminka martaa waxaa lasoo sheegay inay shacabkaba yihiin oo ay lagu isticmaalaan waxa weeyaan waad garan kartaan wixii la wanaajiya waxa ay leedahay waxaan u mahadnaqaynaa runtii oo waddadan qayb libaax ka qaatay oo la-aantii aanay waxba noo socdeen wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii ah shaqsi ku suntan intii uu hayay xog waxa weeyaan baarlamankana ahaa wasiirkana ahaa waxqabad waan garan karaa waddadii ceergaabo iminka waxay ku dhowdahay gebagabo waxay dadka soo maraa sheegaan ugu yaraan 8 saacadood iyo ka badan inuu waxa weeyaan socodkiisa soo dhimay insha allah biidnillaahi kariim waxaynu samayn doonaa garandaha yar inaynu wajaale ka kaxaysano ayaynu ceergaabo iidda dambeba ku tegi doonaa haddii ilaahay ka dhigo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan jeclay halkan inaan uga mahadnaqo oo marka hore aan tacsi u diro guddoomiyaheennii degmada injineer aadashiina oo waxa weeyaan si kadisa ay geeni ugu timi hooyadii ilaahay waxaan ka baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo isagana samiriya imaaniyo ehelkiiba ka siiyo aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqayaa runtii waxa weeyaan haddaanu isaga laftiisu waxa weeyaan hawshadee hal iyo habeen heeganu ahayn oo aanu waxa loodhan jiray war yaa inoo baalalaynaya runtii waa noo baalaleeyey markaanu hawsha waddada ku jirnay wixii u horreeyey ee aanu ku dhaqaajinay isagaa waxa weeyaan badka soo dhigay waan u mahadnaqayaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka wajaale dhammaantii waxaan u mahadnaqayaa guddida horumarinta iyo guddida ganacsatada oo runtii aanu markaan isku dara aan ku yidhaahdo waxaa ladhaha guddida xoogweyn oo meeshay u dhaqaaqo de oo khalaas waxa weeyaan way ka biyo dhiijiyaan iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan dadweynaha reer wajaale jeclay halkan inaan uga sheego waddadii way dhammaatay laakiin waddada contributionkeedii waa laynagu leeyahay runtii markaan eego waddada lacagteedii kala badh baynu iska bixinay hadday dowladda dhexata ee wasiirka tahay sida la sheegay 36,000 naga bixiyey hadday tahay dowladda hooseoo waxa weyaan 40,000 bixisay hadday tahay guddida oo markiiba ka soo gaadhsiisay lacag 40,000 waddada lacagteedii kala badh baa inagu haray waan u mahadnaqayaa runtii shirkadda hawshan fulisay waayo waxa weeyaan iyada oo aynaan siinin dee waxay wax noogu qabanaysay ayay waddadii inoo dhammaystireen waxaan ku boorinayaa reer wajaale in wixii inagu dhiman aynu sida ugu dhaqsaha badan leh isaga bixinno aanaynu ku xegsiinno sidii aynu waxyaabo kale oo halbowlo u ah degmada aynu u qabsan lahayn dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku soo ala alihi wasaxbihi wasalam ugu horeyn waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa ama aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inuu xadhiga ka jaro wasiirka wasaaradda howlaha guud cali waanu runtii halkan maanta waddadii uu bil ka hor dhagax dhigay xadhiga ka jaraya faahfaahinteeda waanu soo noqon doonaa waxaa kaloo nu mahadcelinaynaa bare saabka gobolka oo la-aantii aanay suuro gasheen
قدومي كحين كأهنا كسماء قدومي هدق مدة حقيقة فلنت هدق مدة ماير كجبلي إيو تعسيا نودر إنه ماير كدق مدة آذن إجنر آذن وهو يدي قريوتي إيو إنتن كلا يا دمانتي كسوق يبقى شيبة دمانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنت أكدب ووقت كومن عدد دون ويكلو شاي نور قدوم بان دوني أن دول استاقو ما أنت وددي إنه هايد وحالي ريا ديو دو حاوقو قروح البدن لأوا داوسك لكن وحال لاغو داو قلن نبران دولا هاي نمر كو نبر كاركو أيو نحايو دنتا وحالي هاي سومال لان قروح دي دا قرع سيقيا دا ينتو دو هايد وچالي وچالنا وحال نبر كو ها وددا لبدا كيلومترا مقالد هو مقالد يون دلكونا هو دلكي ان وزارة دا هولها قود يقاديدك يقريين تبريد سومالان وحالي وزي على المريحان وسير كنتي أنا وسير كنا قنبا حولها أذى قبل شدة يهرو مركا وده شيء آد بوقف في الفرعونة وابس يسقوه جان كي وزارة دي هالبلا وايد ودوين كي وهاي هزمنا ين ما أنت كعنتك هاي رجع مر والب واحد وسير كورت هو ما هاد علنا يا جودهان حولها هديت هاي ودوين كا بريشة دا وحياة وطن كسرعة ودكتي مدد عرقا وهالك ما أنت مارس and wadada maanta bil ka hor dhagax dhigeen wataa maanta la furayo marka arunta wasiir waxaan leeyahay ee wasiir ku suntan baatay horumar iyo wax qabadka reewo jaaliye gabiilina aad bay kugu mahadcelinayaan wadada bariga dhaweyd qorsheedu soo socday ee kalabayd ilaa iyo hargeysa oo iyadna tan oo kale mustaqbalka la dhigi doonana insha Allah wiilana noogu dhaqsadaan doonayna hadii la yiraahdo qodobka labaad waxa weeye een bara saabka gobolka oo runtii een in hawlkara وأن لي هاي سجنا لأنتي هوش اسمه سورة كشانو وحوي هدانو مشين كي ستارين وانو جود ده دقاشين وانو دقمة ده دقاشين انت ها صوت ده وحوي المعمول باكو ري رنتي امي سورة جرين لكن الى هاي وحكوك قولي ان وضاده وقو عطكيد لقو ديره دو سوى كاشان ايه دقمة ده ايه قد ده هرمارين تا ايه قد ده قنعص ده اسنا وحن لي هاديات بادوك مباتسان تاي قولة ده دولة ده هوسه وهذا شير هو قامين ايو هاديات بيو مهاتسانيهين لعاك تقيبتو هرية بيحيين وانكو امانينا هذا الكلام عن كسر كوبية، إن غير وشالة، شالة هي ما أنت حكومة دخول مية كور، اللي هو اللي وده شوي وين وشالة سدة هيد، هي ما أنت سدة تاي، إيو، ده وحياة بها صوص عضين هاد كوعي كشناتان، وشالة وضم إلى عين، حكومة دخول مية كور وضم إلى عين، دخترنا ما إلى عين، بيا هاي مكتانجي السعودية بطل لقصة تلالي أنا ما إلى عين، وتدا قروح البدن لما أنت وزير علي حد كشر أنا ما إلى عين. waxa weey intaaba waxay nu mahadeeda guud ahaan marka kor loo qaaday yelanaya madaxweena jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aynu gacmiisanay oo aynu isaga maaragtay u fudaynayna hawlaha qaranka oo ino eegmaday marka aad iyo aad baad u maasantiin meel kale oo ganacsi oo xadhig laga jiray doona wasiir way jirtaa waan kugu soo dhaweynayna ku soo dhaw gacmo furan salaam bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu salaam ala rasuulillaah وزيرك ورشدها يو قدوميها قبلك قبلي مايرك دقمدا يو مايرك دقمدا قبلي يو مايرك يو مسؤولين تدقمدا وشالة يو دمان مرت الشرف تكره قدي دا هرو مرنتا وهل كان قيبو انك قاتي ودو داني مكاين تاقن هاي وانسيقارو مهند غير دمان تي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan aad ugu faraxsanahay inaan bil ka hor halkan aynu xadhig kaga dhagax ku dhignay wadadan oo iminkana iyadoo ay waqtigii 3-4 wiil ka soo wareegeen aynu xadhiga ka jiray gabadheeda iyadoo dhameystiran oo qurux badan waxay muujinaysaa laba waxyaabood marka hore waxyaabaha la iska kaashado ee shacab iyo dowlad ba iska kaashadaan inay si degdeg ah u fulayaan mar labaad waxay muujinaysaa waa aragnimada iyo khibradda aynu imka u helay dhismayaasha wadooyinka oo 6 sano ka hor 7 sano ka hor 5 sano ka hor wadooyinka waxaynu ka fikirayna in China iyo Jarmal iyo ay dhisi karayaan laakiin imka inta aynu dhagax dhignaabay inuu bil ku dhameystirayna wadada dhererkeedu inta ay yahay waxa aan halkan uga mahadcelinayaa guddida qaranka ururinaysay ee horumarinta wadada ka qayb qaadanaysay oo imi halkan gudoomiyaheedii uu ka hadlay oo
hawsha runtii la antood aanay suurto gashin waxaan si gaar ah ayaga ugu mahadcelinayaa waxa weeye wadadan waa la iska kaashaday dawladda hoose dawladda dhexe iyo dawladda gobolka iyo ganacsato iyo deegaanba la iska kaashaday laakiin intayada marka ama dawlad hoose ah ama dawlad dhexe ahate dawlad dibaanuna laakiin iyagu waa dad shacab ah oo muwaadiniin ah oo dadkii deegaanka inay infrastructure-kii iyo dhismayaashii wadooyinka qayb ka qaataan mahad gaara bay ku leeyihiin oo aad iyo aad u weyn culayska weliba markaad qaadhaan ururinaysana waa la garanayaa dhibaatadiisa iyo dhibkiisa aad dad ka soo ururinayso dee kula siman aad baan uga mahadcelinayaa waxaanu idiin sheegayaa marka iyaga laga yimaado ganacsatadii dadka reer wajaale ballantii aynu bil ka hor kala qaadanay annagu dawladda dhexe waan ka wakiilahay wasaaradda howlaha guud qaybteeda waanu dhammaystirnay dawladda hoose qaybteeda way dhammaystirtay oo marka laga hadlayo dhaqaalaha intii la ku soo beegnayd qaadhaankii ganacsatada reer wajaale ayaa weli qaybi ku harsan tahay waddadiina way dhammaatay waqti yarina waa oo ballan yaroo koobanna waa laydiin qabtay intaa yarna iska soo dhammeeya qodobka kale waddada waa waddo casri ah oo qurux badan wixii ama magaalada ku saabsan ama daryeelkeeda ku saabsan ama xaalxaalkeeda kale ku saabsan iyadana waa in waynu iska kaashanaynaa waxay u baahan tahay wadooyinka waxyaabaha ugu muhiimsan ee jibiya waxaa ka mid a drainageka oo biyasha biyu marayaan xumaada ganacsatadu waddada way ku soo durkaan had iyo jeer qof walba waddooyinkuis idhahda xagga waddada uun ku soo dhowow dabadna taasaa keentay in biyuhu cidhiidhi noqdaan dabadna ay waddadu ay kharibinto oo burburto taana dawladda hoose nidaam iyo tombalaan ha u samayso hala dar yeelo ha la ilaaliyo mashaariicda iminka aanu dee maalintan dhaweyto dhammaystirnay tan oo qurhi ma ahayne islaga jaale waddadan afar buundo ka mid aba imika dhammaystirmay iyadana aa soo martayna waa ogeedeno dhinac baa laga marayay iminkana waa la soo dulmarayaa way dhammaystirmeen horumarka dalka laga sameeyey ee dowladda kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweyne axmed siilaanyo ay muddada lixda sannadood samaysay ma aha wajaale oo qura isbeddelka iyo horumarku dalka oo dhan buu ka muuqdaa wax la dafiri karayana maaha dhinac kasta oo nolosha ka mid a isbeddelka uu ka muuqdaa laakiin weliba halkaa inaynu ka sii wadno ayaynu u baahan nahay oo dadaalka iyo horumarkaba aynu sii kordhino intaa haddaan alaa ku dhaafo waxaan doonayaa inaan halkan kelmad ka idhaahdo waddanka abaar baa ka jirta gaar ahaan gobollada bari galbeedka abaartii berigii dhoweyto markii bare saafka lasoo magacaabay gurmad baa laga fidiyey oo waa kii keenay cawska iyo gurmadka badan waxaa laydinka sugayaa inaad gurmataano laydinku arko idinkoo bari meel walba saraar iyo sanaag iyo sool iyo tog dheer iyo deegaamada badan ee abaartu ka jirta ee bariga dee sidii fadhiga ka kacaddee waa abaartii xaggaasay iminka ku culus tahay taana dadweynahaan u jeedinayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dalkan inu joogno dee waa cilata waddan maahay waa barxad barxad qurux badan oo ballaadhan oo ganacsiga intaala iyo meeradaha intaa lagu dhacay sida ka muuqatana dhaqaalo badan iyo cismi badan baa galay marmar wanaagsan qurux badan baa yaalla waxaa si kaashaday ganacsatada iyo maamulka degmada waa idinka mahadcelinaya waxaa quruxda badan leh maanta haddii aynu taagan nahay aynu sharafteeda iyo quruxdeeda egtaan aynu samayno waa marka dee saasoo kale laysu kaashaday wax la qabto waxaa quruxda badan leh baa la samaynaa oo waxyaabaha loo baahan yahay in ganacsatadu iyo dadka magaalada haysta iyo dhismayaasha ah wajahadahoodu iyo ay qurxiyaan iyagoo la kaashadaya dawladaha hoose waxaa markaad ganacsi haysato inaad meel yaroo fool xunoo bacaa ka soo jeedo iyo inaad u qurux badan oo wanaagsan ku ganacsanayso aad iyo aad bay kala duwan tahay xitaa marka quruxda guud laga yimaado iyo nadaafadda guud ganacsigaaga u fiican tahay oo shaadhka lagaa iibsado imika iyo shaadhka hadhow meel dhas lahoo fool xunood lagaga iibsada waa kala qiimo iyo kala daayo noqonaya aad baan idinka mahadcelinayaa waxaan ku talinayaa halkan baabuurtan gaadiidkan badanna in laga yar xidhaabaa fiican
ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 يجع